إن كبدان كوني اللي حبقلو أرضي يا ساكي وفريستي امتحان كشهادة جاي فصل كسيديدات دوسيه دكوي على مجال هذا عبدوا فريتان كامتحان كشهادة جا وح كسوق يبقلي مسؤولين كسعودي وزارة وح برشدة معمول كجلمدو مذا وح برشدة دجمدة عبدوا غي قدوميها دجمدة عبدوا محيدين هذا ولي كرميرها جودة وزارة وح برشدة وقابل سنة امتحان كشهادة جا فصل كسيديدات يا ساكي كفر مي دجمدة عبدوا غي شجعي كوزارة هان إن يكرو قاد دونان tirada ardayda wax baranaysa sanad walba sanad la sanad ka dambeeyana ay sii kordhayso ardayda wax baranaya ku soo biiraya markaas iskuulada wax barashada ay ku yaala degmada Cabadwaaq waxana waalidayda kula dardaarmay imtixaanka markaas si guul ay ku dhameystaan isla markaana iska ilaaliyaan qishka iyo waxyaabaha la midka ah gudahan Cabadwaaqana waxa ku galeysa 1532 arday 36 arday ardaas baa hadale waxa maareeyay ku kala galeen shan xarumood shantaas xarumood oo ay maareeyay kamid tahay jaamacadda umada Soomaaliyeed insha Allah ta'ala wasaaradda waxbarashada ee gobolada Galmudug waxay ka shaqeynaysaa in mar walba maareeyay sanad walba in tirada ardayda ee waxbaranaysa ay kororto awdu aqan waxay kamid tahay meelaha aad iyo aad kororka waxbarashada aad iyo aad u sameysay muddooyinkii maareeyay labada sano ilaa saddexda sano soo dhaafnay taasna waxa weeyaan waa umad maareeyay iskaashi farabadan ka sameeyay dhinaca waxbarashada waxaan insha Allah ta'ala rajaynaynaa in sanadkan sanadka dambana ay ku galaan ilaa iyo laba jibaar inta sanadkan ku gashay madaxa waxbarashada degmada Cabadwaaq Saciid Muuse Barra ayaa sheegay maadaama Cabadwaaq ay tahay hooyada waxbarashada inay si laba jibaaran dadaalkooda ku aadan iyo in markaasii kaalmo muuqda si ay uga gaaraan ay ku dadaalaan imtixaankii guul ay ka keenan Cabadwaaq waa degmada ugu arda badan ee arday imtixaanka galeysa tir ahaan waxaana galeysa 1626 arday oo ku kala galeysa shan xarumo kala duwan oo jaamacadda umada hadda joogna kamid tahay waxaan rabnaa tirada aan hayno iyo nambarka hayno imtixaanka noo galeysa insha Allah ta'ala inaan tayada aan aragno do ilaahayna waxbarashada looga baahan yahay tiro iyo tayo arday waxaan ka rabnaa do ilaahay yiraahdo aan ka fadhinaa kaalintii degmada Cabadwaaq ay lahayd iyo asaanta ay lahayd oo ahayd hooyga tacliinta inaan sanadkan natiijadii aan suuq aan lagu yaqaanay oo arki jirnay mid ka sarreysa inaan keentiin ugu dambeyna gudoomiyaha degmada Cabadwaaq Muxyiddiin Aadan Wali ayaa sheegay in marba marka ka dambeysa tirada waxbarashada degmada Cabadwaaq ay korul kusii kordhayso saakan ay ku faraxsan yihiin in Cabadwaaq oo kaliya ay in ka badan 1600 oo arday ay saak u fariisteen imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad ee dugsiyada magaalada Cabadwaaq waxaan aad ugu faraxsanahay intan oo arday ah oo 500 ah inay ku galeeyaan xarunta jaamacadda imtixaanka guud ahaan degmada ay ku galeeyaan 1622 arday macnaheeduna yahay nambarkii ugu badnaa oo arday ah imtixaan galeysa oo class 8aad ka qalin jabinaysa insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa inaan ciidina idin ka dhici doonin kulligiina aad wada guuleysan doontaan nambar sarena aad keeni doontaan waxa ogtihiin sanad walba ardada imtixaanka shahaadiga gala sanad walba Cabadwaaq inay gaaraan yacni kaalimaha hore inay ka galaan guud ahaan Galmudug gaar ahaan Galmudug guud ahaan waddanka Soomaaliya marka waxaan rajaynayaa sanadkaanna inaad sidiinii kaalintiinii u soo xajin doontaan ama u sii xajisan doontaan sidii kuwii idinka horreeyayba ay sameeyeen idinkuna kaalimaha hore inaad geli doontaan hadduu ilaahay yiraahdo wax baqdin la yiraahdaa ma jirto qof walba inta ducaysto ilaahay baryo imtixaanka hore ha u galo Bashiir Yuusuf Nadaara warbaahinta qaranka magaalada Cabadwaaq